kulanti iyo daawasho wanaagsan halkani waa cadaada media group qodobada warka waxa ugu waaweyn gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo ka dhara doorashada ka dhici doonta dalka maxuu ka yiri muddo kordhinta ay doonayaan inay sameeyaan madaxda qaranka halkan ayaad ka daawan doontaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta doortay gudoomiye cusub kadib xilka qaadistoodii dhoobo daareed xiisad ayaa wali ka taagan Puntland maxaa ka jira in ciidamada beeladu abaabulan oo uu hoggaaminayo dhoobo daareed ay ku wajahan yihiin garowga wararkii ugu dambeeyay arrimaha Puntland oo qasan ayaan idin hayna golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyay siyaasadda qaran ee qaxootiga dib ugu soo laabanaya dalka maxkamadda sare ee dalkana dil ayay ku xukuntay xubna al-shabaab u qaabilsanaa dilalka qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka cadaada media group marka la kulanti wanaagsan waan ku soo dhaweynayaa daawada hadii aad ku cusubtahay channelkan ugu soo biir subscribe dhow rukuma kadibna fura gambaleelka aad iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno aynu ku bilowno warka cadaada media group gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya maxamed mursal sheekh abdirahmaan oo maalmahanba ku sugan dalka Itoobiya gaar ahaan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida halkaasii oo uu ku casuumay adigiisa Itoobiya ayaa wax uu ka hadlay doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo 2022 mursal waxa uu sheegay in doorashada ay ku dhici doonto xilligi loogu talagalay oo aysan jirin wax dib u dhaca oo doorashadaasi ku imaan doona baarlamaanka Soomaaliya oo gacanta ku hayo arrimaha la xiriira dejinta sharciyadii doorashadaasi ay ku dhici lahayd doorashada xilligi loogu talagalay ayay dhici doontaa hadii la idmo waxa uu baarlamaanka hadda gacanta ku haya sharciga doorashada oo gudigi loo magacaabay waxaan rajaynaynaa bisha November in baarlamaanka ka doodan sharcigaasi bisha December-na la ansixiyo sharciga doorashada ayuu yiri gudoomiye Mursal oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da waxa kale uu sheegay in mudaxiladka dawladda galba ay ku qoran tahay dastuurka oo dawlad walba ay haysato 4 sano arintaasina aysan jirin wax muddo kordhin oo laga sameysan doona ama waqti loogu darayo dawladda waqtigeeda dhameysata baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudi u magacaabay sharciga doorashada la filayo in dhawaan ay ka dhacdo dalka waxana gudigaasi uu kulamo ugu tagay inta badan maamul goboleedyada dalka si ay uga arinsadaan amaba ay ugala arinsadaan arrimaha doorashooyinka dalka ka dhici kara xulista gudiga doorashada ee baarlamaanka uu magacaabay ayaa waxa ay timid kadib markii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay baarlamaanka u gudbisay sharci doorashada taas oo keentay in golaha shacabka ay gudi u magacaabaan kasoo tala bixinta soo jeedinta dawladda doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo haatan ay ka harasan tahay sanad ayaan wali loogeen qaabka uu dhici doonto in marka la xildhibaanada ku soo laaban doona nidaamka qabaailka ku saleysan ee awood qaybsiga Soomaaliya 4.5 qaar ka mid ah xisaabta mucaaradka ayaa dhankooda waxay ka cabanayaan in muddo kordhin ay doonayaan inay sameystaan madaxda qaranka warar hoose oo laga helay xafiiska gudoonka baarlamaanka ayaa sheegaya in madaxda qaranka muddo hal sano ama ilaa iyo 2 sano ay doonayaan inay xilka ku kordhisaan si ay sida iyagu ay sheegayaan dalka wax badan uga qabtaan hoggaaminta dalkana meel wanaagsan u gaarsiiyaan ma cadda ilaa iyo hadda qaabka doorasho ee ka dhici doonta dalka marka la gaaro 2022 uu ku egyahay mudaxiladka xukuumadda nabad iyo nolol ee xilligani hoggaamisa dalka Soomaaliya magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal waxaa maanta lagu qabtay doorasho lagu doortay gudoomiye cusub oo baarlamaanka Puntland ay yeesheen kadib markii 7 bishan ay baarlamaanka maamulkaasi xilki ka qaadeen gudoomiye hore Cabdi Xakiin dhoobo daareed doorashada oo ka dhacday hoolka xarunta baarlamaanka Puntland ee Garoowe ayaa waxaa ku tartamayay 3 musharax oo kala ahaa xildhibaan Abwaan Cabdirashid Yuusuf Jibriil, xildhibaan Cali Maxamed Saalax iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi Jamaal Cusmaan Maxamed. Wareega koobaad ee codaynta ayaa waxaa isku soo haray musharaxiinta kala ah xildhibaan Abwaan Cabdirashid Yuusuf Jibriil oo helay 34 cod iyo xildhibaan Cabdi Jamaal Cusmaan Maxamed oo helay 17 cod waxaana wareega koobaad ku haray xildhibaan Cali Maxamed Saalax
wareegga labaad ee doorashada waxaa ku tartamay xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed waxaana gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ku guuleystay 4 sano ee soo socota xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil kaasi oo helay 46 halka xildhibaanka kale ee la tartamayna uu helay 17 cod oo qura gudoomiyaha Cabdirashiid Yuusuf waxaa siyaasadda Puntland uu ku soo biiray sanadkii 2014 xilligaasi oo uu agaasimaha waaxda warfaafinta ka noqday madaxtooyada Puntland isagoona xilkaasi hayay 5 sano ee xukuumadii Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaaso sidoo kale baarlamaanka Puntland ayuu ku soo biiray sanadan 2019 waxaana laga soo doortay degmada Badhan ee gobolka Sanaag gudoomiyaha cusub ayaa lagu tilmaamay shaqsi saameyn weyn ku leh arrimaha siyaasadeed ee maamulka Puntland waxaana sidan ku noqonaya gudoomiyaha bedelaya dhoobo daareed oo kadib isku dhac isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani soo kala dhaxgalay xilkiisa ku waayay toddobaadkii hore ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay xilka ka qaadeen gudoomiyaha baarlamaanka Cabdi Xakiin dhoobo daareed oo isagu hadda ku sugan qayb ka mid ah gobollada ee Puntland ay ka arimiso warar kale oo aynu ka helayno boosaaso waxay sheegayaan in ciidamada beeladu abaabulan oo hor kacay dhoobo daareed gudoomiyaha hore ee baarlamaanka maamulka Puntland ay ku soo wajahan yihiin magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland wararka ayaa sheegaya in kicin dadweyne uu ka wado dhoobo daareed gobolada Bari iyo sidoo kale Sanaag oo halkaasi deegaan doorashadiisa ay tahay waxana halkaasi inta badan uu booqday degmooyinka ugu waaweyn gobolladaasi isagoona taageero buuxda ee odayaasha dhaqanka oo ku nool halkaas oo sida la sheegay ciidamo fara badan oo abaabulaya si kastaba xiisada Puntland ayaa wali waxay tahay mid ka cabsan arrimaha ciisadeed ee ka dhashay isku dhac dhoobo daareed iyo sidoo kale Saciid Dani ee xilkiisa uu ku waayo dhoobo ayaana waxay yihiin kuwo wali ka taagan qayb ka mid ah gobolada maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay xukun ku riday xubna ka tirsan al-shabaab kuwaasi oo la sheegay in dilalka ay u qaabilsanaayeen al-shabaab gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dawladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka ragani koow Shuaib Cabdullaahi Maxamed 23 jir ah ina wiilo Axmed Maxamed ku dhashay Diinsoor 2 Saadiq Cabdi Jabbar Umar Hussein 22 jir ah ina Kaamilo Maxamed ku dhashay Xamar 3 Maxamed Cismaan Axmed Umar 24 jir ah ina Aamino Siidow Farey ku dhashay Xamar 4 Ismaaciil Maxamed Aways 24 jir ah ina Baarliin Sheikh Aadan ku dhashay Kismaayo 4 eedaysane waxaa si wada jir ah loogu soo eedeeyay in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab gaar ahaan qaybta fulisada dilalka qorsheysan ee ka howlgasha galbeedka magaalada Muqdisho eedaysanaha koowaad Shuaib Cabdullaahi Maxamed waxaa si gaar ah loogu eedeeyay in uu fuliyay dilal ay ka mid yihiin 1 August 2017 wuxuu degmada wada jir ku dilay marxuum Xuseen Macalin Cali Jilcow 2 August 2017 degmada wadajir wuxuu ku dilay marxuum Yuusuf Cabdullaahi Maxamuud 3 August 2018 degmada wadajir wuxuu ku dilay marxuum Cabdullaahi Ibraahin Xasan Gambar 4 August 2018 degmada Dharkeenley wuxuu ku dilay marxuum Cabdi Cali Maxamuud oo ahaa nin shacab ah oo ka ganacsada hilibka 5 August 2018 wuxuu dhaawac xabadeed u geystay dhibane Cabdiraxmaan Maxamed Cali sidoo kale waxay ciidamada amnigu soo qabteen isagoo ku hubaysan bastoolo teete ah isla markaana uu ka soo fashilmay dilka dhibanad Barliin Cabdi Warsame eedaysanaha 2aad Saadiq Cabdi Jabbar Umar waxaa si gaar ah loogu eedeeyay in uu degmada Dayniile ku dilay marxuum Maxamuud Xasan Ibraahim 31 August 2019 kadibna ay ciidamada amnigu ku qabteen bistooladii uu dilka ku fuliyay eedaysanaha 3aad Maxamed Cismaan Axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyay
in uu wada ka ahaa mootobajaaj uu adeegsanayay keenista iyo qaadista bastooladaha lagu fuliyo dilalka qorshaysan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey 28-kii bishii 2aad 2019 in uu qayb ka ahaa dilkii fashilmay ee la damacsanaa dhibane Baarliin Cabdi Warsame, iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen isagoo ku wada mootobajaaj eedaysanayaasha 1aad iyo 4aad oo ku hubaysan 2 bastoolad. Eedaysanaha 4aad Ismaaciil Maxamed Aweys waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in ciidamada amnigu soo qabteen isagoo ku hubaysan bistoolad biljim ah, isla markaana dili rabay dhibane Baarliin Cabdi Warsame. Doodheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysana Shucayb Cabdulaahi Maxamed uu ka hor cadeeyey garsoorka hortiisa in uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Diinsoor, gaar ahaan qaybta dabagalka, markii ay dowladdu la wareegtay Diinsoorna ay xamar u soo guureen ehelkiisa, isagana uu dib ula xiriiray kooxda Al-Shabaab isagoo ka mid noqday qaybta fulisa dilalka qorshaysan, fuliyeyna dilal ay ka mid yihiin dilkii marxuum Xuseen Macalin Cali Jilcow, Yuusuf Cabdulaahi Maxamuud, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar, Cabdi Cali Maxamuud. Sidoo kale wuxuu eedeysano Shucayb sheegay in isaga iyo eedeysanaha 2 saadiq ay wada geysteen dil. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Maxamed Cismaan Axmed uu ka hor cadeeyey garsoorka hortiisa in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab uuna tashkiiliyey ilka case, isagoo qaabilsanaa in uu wada ka ahaa mootobajaaj uu adeegsanayay keenista iyo ka qaadista bistooladaha lagu fuliyo dilalka qorshaysan. Sidoo kale wuxuu sheegay eedeysanuhu in ay ciidamada amnigu soo qabteen isagoo mootobajaaj ku wada eedeysanayaasha Shucayb iyo Ismaaciil oo ku hubaysan 2 bastooladood. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Ismaaciil Maxamed Aweys uu ka hor cadeeyey garsoorka hortiisa in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, tababarna uu ku soo qaatay Mubaarak markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdishona oo la kulmay horjoogihiisa ilka case, oo u diray 3 howlgal oo dhammaantood fashilmay, oo uu ugu dambeeyey howlgalkii fashilmay oo uu ku doonayey in uu ku dilo Baarliin Cabdi Warsame. Markay dhageysatay maxkamaddu markaatiyaashii la horkeena mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in iyagoo jooga bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka ay soo martay mootobajaaj ay saarnaayeen eedeysanayaasha kale ah Shucayb Maxamed Cusmaan iyo Ismaaciil. Markii ay joojiyeen ay baaritaan ku sameeyeen, kadib kana heleen 2 bastoolad, sidaasna lagu qabtay. Sidoo kale waxay sheegeen maragu in eedeysane Saadiq Cabdijabaar Cumar uu 2 xabad ku dhuftay marxuum Maxamuud Xasan Ibraahim, kadibna ay iyagu qabteen isagoo ku hubaysan bistooladii uu ku dilay marxuumka. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dokumentiyo ay ka mid yihiin 1 caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedeysanayaasha 1aad 3aad iyo 4aad, 2 sawirada iyo waraaqaha caddaynaya dhimashada marxuumiinta sare ku xusan, 3 2 bastoolad oo biljim ah iyo 1 bastoolad oo tete ah. Markay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada kala ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaaca ee eedeysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 4 eedeysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay 1 dembiile Shabaab Shucayb Cabdulaahi Maxamed dil toogasho ah. Guud ahaan waxaa intaas ugu dhan warka cadaadada media group tan iyo kulanta dambe nabadeed.